tagii gaarigan soo qaatay ee Soomaaliland ka soo qabsaday ee qarkood dhigooda u meesha ku daatay ee u dhintay heer SSC waxa la hadeen waa mujaahidiin u dhintay tabcan SSC iyo dhulkooda oo difaacay hadaba 12 nin ee aniga qaadanay iyo aniga qaadanay ugu dhintay maanta gaarigi ay Soomaaliland ka soo qafaasheen maxay yihiin ayagana warciiso ilaahay ka baqa warciiso ilaahay ka baqa inuu siciiddani u helay codkii Puntland waan hambalyeenay hambalyaan leeyahay siciid waxaan leeyahay siciidoo siyaasadda hore bedel innagaa jaara wadana wadan ma qabsaday adduunka maanta waa cooperation intal adduunka waa globalization soo dhawaada saaxiibayaal gaarigan aad u jeedaan waa mid ka mid ah gaadiidkii ciidanka SSC khaatuma ay ka soo qaateen ama ay dagaalka uga qaateen ciidamada Soomaaliland laakiin arrin yaab badan oo ku saabsan in gaarigan dartiis ay 12 nin u dhimatay ayaan daawadayaal muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa haddaba su'aashu waxay tahay ragii soo qaatay gaarigan ama markii la soo qaaday u dhintay ee jabhada ahay ee la dagaalamay ciidanka Soomaaliland iyo ragga maanta gaarigaas anaga qaadanayna darteed u dhintay maxay is dhaamaan maxay ahayd ujeedada ay markii hore SSC u dagaalamayeen ee gaarigan u soo qaateen maxaase hadda keenay inay kala qaybsamaan oo ay laba koox noqdaan runtii daawadayaal waa midda ugu yaabka badan ee ilaa iyo hadda Soomaalida oo dhan ay haysato taasoo ah qabyaalad aniga reer hebel iyo aniga awood badan taasoo runtii ah mid aad iyo aad u xanuun badan saaxiibyaal marka koobaad qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka like-ta inoo saaro oo uu inoo share gareeyo si aan bulshadeena Soomaaliyeed u dhahno qabyaaladan qurunka badan meel iska dhiga oo qaran u dagaalama haddaad dagaalamaysaan soo dhawaada saaxiibyaal sidoo kale muuqaalkan waxaan rabaa inaan idin kugu soo gudbiyo arrin kale oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan Faisal Cali Waraabe oo madaxweynaha cusub ama madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ka codsaday markaan inay heshiiyaan oo ay danaha Soomaaliland iyo Puntland u heshiiyaan Saciidanina ugu baaqay dagaalka joogtada ah ee uu ku jiray 5 sano ee la soo dhaafay inuu joojiyo oo Soomaaliland la heshiiyo talow suurtagal ma tahay inay heshiiyaan Saciidani iyo Soomaaliland arintaas iyadana daawadayaal muuqaalkeena ayaan ku faaqidi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal sida aad hordhaca muuqaalkeena daawadayaal ku daawateen horey waxaa u dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale jabhada SSC khaatuma dagaalkaas oo ah runtii mid bilooyin badan socday dad badan ay ku dhinteen taasoo markii dambe keentay in ciidanka Soomaaliland laga qabsado deegaanada dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool taasna waxay ugu dambeyn sababtay in gobolkaas ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsato maamul jira iyadoo maamulkaas uu la magac baxay SSC khaatumo sidaas inta aad la socoteenba hadda waxaa soo kordhay gaadiid xilligii uu dagaalka socday ay ciidanka SSC soo qaateen oo ay dagaalka ku qabsadeen oo ay hayeen ayaa ugu dambeyn maanta sababay in iyaga dhexdooda intay isku dagaalaan ay ku dhintaan 12 nin runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan arrin musiibo ah arrin dhibaatadeeda leh sababta ay arrin musiibo ah u tahayna waxay tahay dad markii hore si walaalnimo ah wax u soo qaatay oo haddana markii wixii ay keensadeen kadib ku kala isku haysta anaa laandheeraah anaa maxaa lahaa qaadanahay iyo anaa laandheeraah anaa qaadanahay runtii waana ogtihiinoo midda bulshada Soomaaliyeed maanta meesha ay joogto soo gaarsiisay waay maantadan adduunka kama jirto waxaas qof dhan oo Soomaali ah oo Muslim ah oo 5 salaad dukado oo mararka qaar laga yaabay qofka oo la mudacaayo inuu Ilaahay uga dhow yahay yacni sida uu Alle ugu xiran yahay darteed ayaa waxaa dhacayso in la dhaho adiga waxaa tahay 0.5 adiga waxaa tahay laangaab adiga qof jiraba mihid taasoo runtii caadiyan xataa dembi u ah sababtoo laba qof oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay dabcan wax kasta ka samay inay iyaga isbahadilaan ayaa runtii aad iyo aad arrin xanuun ah waa waxaa sidoo kale xanuunkeeda leh qofkii liiray waxaa tahay 0.5 ama waxaa tahay laangaab isagana inuu qaatay oo u dhahay laangaab ahay haa sax laangaab ahay taasaa marka hadda maanta SSC qaatuma dhexdeeda ka jirta sida muuqata sababtu waxay tahay gaarigan waxaa la isku haystaa anaa soo xureeyay dalka anaa gaariga haynaay iyo anaa soo xureeyay anaa haynaay yacni waxay markaas muujinayaan in labada koox markii isdilayaan waxay muujinayaan in aysan kale awood badnayn oo ninkasta uu awood leeyahay
runtii waana runtii wax aad iyo aad xanuunkeeda leh loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay fahanto in dhiig inuu daato ay qasaare mooyee faa'iido noo keenin bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waa dad xidid ah oo laga yaabay qof reer Muqdisho ah oo waligiis aan Muqdisho ka bixin inay abti iyo adeerba u yihiin qof Hargeysa jooga ama is sii qaato dhulkeeda jooga ama Puntland jooga sababtan waxay tahay bulshada Soomaaliyeed iyada oo meel kale degan ma ogi waa dad xidid ah oo runtii walaalo ah xiriir waligeed ahaan uu ka dhaxeeyo oo xiriir dhiig uu ka dhaxeeyo taasa marka waxay u baahan tahay in bulshada ay garato waxa muhiimka ah horey gaadiidkan dagaalka dartood waxa u soo dhintay rag halgamaayaal ahaa oo u soo geeriyooday oo dhiigoodu u soo daatay raggaas reer SSC waxay dhahayeen waxa way mujaahidiin u soo jihaday Soomaaliland inay ka soo qaataan dhulka ay ka haysatay hayay waa qaadanay maanta dadan la joogo 11 nin ee gaariga suuga ah ee Soomaaliland laga soo qabsaday u dhintay maanta maxay reer SSC ku dhawaaqi doonaan raggaas hadii raggi gaarigan soo qabsaday ee dartood u dhintay gaarigaas dartiis u dhintay ay ahaayeen rag mujaahidiin ah reer SSC ragga maanta dhintay ee 11 ah ama labadan waxa ka tirsan ama hal dhibac noqdaane maxay yihiin maanta mujaahidiin baan ku tilmaami karnaa runtii waa waxa loo baahan yahay in la garto muhiimkana ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan dhinaca kale arintaas meel ay dhig waxaan filayaa reer SSC inay ila qaadan doonaan oo dagaalkan iyo buuqan ay wadaan ay joojin doonaan hadii walaalkan ka weyn ama ka yar wax kugula doodana iskaga sii waa loo taraasulaa u taraasul dhinaca kale marka Faisal Cali Waraabe waa uu hadlay wuxuuna sheegay in xilligan ay tahay xilligii ay midoobi lahaayeen Soomaaliland iyo Saciidane yacni Soomaaliland iyo Puntland isaga oo khudbeynayo Faisal Cali Waraabe mararka qaar waxa isleeda waa mujaajiliist waxaan dhicin ayuu dabcan ka rabaa inay dhacaan wuxuu leeyahay Saciidane iyo waa lagu doortay hadii lagu doortay aniga aan mar kale heshiino bal wax yar ila dhageysa hadalkii Faisal Cali Waraabe ee yaabka badnaa ee uu Saciidane bal Faisal Cali Waraabe uu helay codkii Puntland waan hambalyaan leeyahay Saciid waxaan leeyahay Saciid oo siyaasadda hore bedel inaga chaara wadana wadan ma qabsaday adduunka maanta waa cooperation inta adduunka oo globalization aqliga reer miyiga habashaa ina qabsanaysa wixii reer miyiga Soomaali ina qabsatay habashina ma qabsanay yaa dee runtii meeshaas waxa ka muuqata in dabcan Soomaaliland ay markan baaq u direyso Puntland iyada oo rabta inay ku culaadiso SSC Khatuma maadaama ay Soomaaliland markii hore ka mid ahaayeen hadda waxay leeyihiin annaga ma rabno oo wax u baahan inaan maamul kaliya noqono waxay baarlamaan 17 xildhibaan ah ku leeyihiin Puntland runtii marka taasa waxay keenaysaa in dhinaca Puntland ay u janjeersadaan hadii Soomaaliland iyo Puntland ay timaado laakiin hadda intaas way ka duwan tahay ayaga ayaa maamul jira ah oo waliba xataa musharaxiin ay wateen tartankii madaxweynaha looga guuleystay oo ku dhacay sidaas oo ay tahayna wali waxa way sidii ifafaalada waxay u muuqataa in runtii aqoonsigooda uu socon doono deegaan jira oo Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada dalka ka mid ah uu noqon doono ugu dambeynta wadayaal muuqaalkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa inta aan muuqaalkan mid labada ku kulmayna saaxiibyal waxa idin leeyahay nala joog haynaga tagin markasta halkan update ayaad ka ahaan doontaa.